deegaanka Eelbuhe bariga gobolka Sanaag waxay soo bax ballaaran oo lagu taageerayo xisbiga isbeddel doonka wadani ka dhigay taageerayaasha xisbigaasi ku leeyahay deegaanka Eelbuhe waxana taageerayaashaasi cududooda taageere u muujiyeen inay la barbar taagan yihiin musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxana ugu horeeyna halkaasi kala hadlay taageerayaashaasi gudoomiyaha xisbiga wadani ee deegaanka Eelbuhe bariga gobolka Sanaag iyo xubna ka tirsan taageerayaasha حسبك waxaan aanu musharaxa xisbiga wadani Eelbu in badan waa Eelbu way diwaan gelin ilaad kaar qaadasho war soo soo noqday waa idin imi hadda waxaan wadnaa guushi insha Allah waxaan u diyaarnahay week baa laba week baa ka haray 13 aadmiida ka meelaha ta ka haray guushi xisbiguna waa guuleysanaya balanqaadka hore loo sheegay waxaan ka saxiixinayaa inaad degba Eelbu ha waxaanu rajaynaynaa inaynu guulaysano waynuna guulaysanaynaa waad aragtaaniin maanta cid reer Eelbu ka maqan halowdhaya looma kala maqna maanta wadani bay ka sugan tahay ogaba ku hadlaya xisbiga wadani aanu soo dhaweynaynaa codka iyaga siinaynaa isagaanu ogol lahay عبد الرحمن أحمد لسر ستار تي في وررك قبل كالسناك.